qofka muwaadinka ah ama shakhsiga muwaadinka ah ee dhaawaca ah ee la isku qabsaday ee labada reer ay kala sheegteen warbixintiisu ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ay soo gaartay ee saliga booliska degmada wadajir oo dhacdadaasi markii hore laga diiwaan gariyay ama la gaarsiiyey wuxuu u soo refer gariyay ama soo gaarsiiyey maxkamadda awoodda u leh dabadeedna waxaa loo baahnaan doonaa in la baaro in hidde-sidaha la baaro oo DNA-da ee qofka muwaadinka ah la baaro dabadeedna lagu raad raaco ama loo raadsho hidde-sidihiisa cidda dhashay oo labada cid oo isku haysata ay yihiin marka waa arrin baaris iyo ku tacalluqda hidde-sidahaas in la baaro kadibna caddaynta sidaa lagu helo arrintaas meel fiican ay maraysaa dabcan umaynan soo bandhigin ummadda sababtuna waxay ahayd marka baarista aan samayno natiijada ka soo baxda ayaan dadka la wadaagi doonaa usoo bandhigi doonaa su-aasha taas ayaan uga jawaabayaa su-aashaada labaad mutabajaadka iyo kontrolka waxaad isku dartay in ay aad u baaraan habeenkii saqda dhexe lix saac markii la gaaro kadibna aad ku dartay inay dhibaateeyaan anagu ma hayno ciidanka checkpointyaasha jooga ee shaqada haya waxaan aaminsannahay rumaysannahayna ummadda soomaaliyeedna falcelinta nooga timid ay tahay inay shaqo wanaagsan oo aada qurux badan ay hayaan waana sababta dee amniga caasimadda uusoo hagaagay haddii de checkpointyadu aan la baari lahayn oon xirfad loo isticmaalanayn oon la ogaan lahayn de amniga maanta aan ku naaloonayno iyo waxbarashada iyo ganacsiga aan haysanahay ee qalqalow geli lahaa oo argagixiso dadkan waa ay dhibaateen lahayd marka sababtaas xisaabta ku darso ciidanku waa u idman yihiin inay baaraan in ay hubiyaan in amniga dadka gacan bira lagu qabto gacantana lagu hayo isla markaana laga ilaaliyo wax kasoo dhibaato ku ah laakiin in shakhsiyaad ciidanka ka mid ah dadka dhibaateeyaan ma ahan waxaan hayno ciidankeenna waxaan ku samaynaa korjoogteyn waxaan ku samaynaa dabagallo waxaan ku samaynaa baaris waxaan ku samaynaa maxaa la yidhaahdaa si qarsoodi ah iyo si toosoo bareeraba waa u baarnaa ciidanka marka ma jiraan wax ka tirsan cid ka tirsan ciidamada oo cid dadka dhibaateysa waa maasanta su-aashaada hore u gala arrintaasi sidaan hore idin kugu sheegnay waxaad moodaa qulqulka dembiyeedka faldembiyeedka noocaas ee dhacaya iyo sida dadkeenna isugu baraarugsanayn markaad fiirisid la rumaysan la baynsan maayo wax walba oo intaa ka weyn ayaa xataa dhici kara laakiin ilaa xad waxa aan ku guulaysanay oo aana gacanta kusoo dhignay oo hay-aduhu ay ka shaqo galeen oo fadhiyada kala duwan ee ciidanku ay shaqo adag ka qabteen waxay ahayd arrimaha la xiriira sida arrintaa looga hortegi lahaa marka sababta maanta aan isugu kiinyeernay oo halkaan isugu sheegnay waxay ahayd in aan dhacdooyinka ummadda soomaaliyeed xaq noogu leh in aan access to information warbixinta siino aan siino idinkana aad ummadda gaarsiisaan in dadka wacyigooda uu koro oo falalka noocaasi qulqulka ahay aada u jiray howlgallo badan oo kula dagaalamayn ay jiraan marka waa wax dhici kara oo arrintii xaqiiqatan wax jira waaye in dad midabo kala duwan leh oo taytalo kala duwan leh oo xirfado kala duwan leh ay ku lug yeelan karaan laakiin waa idiin sheegay dadka aan idiin sheegay oo dhan noocyo kala duwan isugu jiraan maxkamadaha awoodda ula la horgeeyey ma raba inaan shakhsiyaad magacyadooda inta ka sheego laakiin maxkamadda awoodda ulaha la horgeeyey qaarkood damaanada lagu sii daayay qaarkood xukuna ku dhacay qaarkoodna ganaaxyaa ku dhacay oo maxkamadda awoodda uleh ayaa arrintaasi awood ikhtisaaskan garsoorka ay tahay oo ikhtisaaskeena maahan laakiin as hay-adda hay-adaha fulinta sharciga ahaan arrintaasoo dhan waa ku baraarugsannahay waana sababta dadka aan maanta ugu sheegayno waa in dadka wacyigooda aan dhisno oo aan gaarsiino in dadku ay aada uga feejignaadaan oo falalka noocaasa ay hantidooda iyo maalkooda naftooda ku khasaarin gaar ahaan waalidiintana aysan caruurtooda khatar u geynin